تدكينا وحا محيتي هدفك دائما خديجة فونديشن وحا ويان إني عرورة يريار فوقس كسارتو وفدك يريار فوقس كسارتو ما أنت مباهن ما حسابين كارو مركا هدفك يقوحوها المها يريار هو يوين كاسو هستان إنا نضيعتيرو إني كنو ليهين هو يوين كوي أوغيهين كريوه دان سوية إغني سولي وحا أوه داسد عانا بورها وآه reer koodan waxa isticmaalan daasada cala booraha wasiir weylowgta waan soo wada aragnay dadkan oo dad aad u dhibaateysan weeyaan intii ugu jilicsanaydna waan soo kaxeynay bidnay garan mayso ismana naqaano laakiin ilaahay horti baan isku naqaana alxamdulillaah rabbil aalamiin el walba sida aan nalo ogeyna aan nalo aan dalkeena aad bilmatal meelaha la isugu yimaada aan nalo aqoon iyo wax qabadkaygu waa kala kaan hoga anaga aad moodaa in ii dhahdayadu ay hoos u dhacsan tahay laakiin asbaab bay leedahay waxana markii horeba waxay yihiin wax ilaahay dartii loo wado aan ahayn wax loo wado in cidi ay tiraahdo way wanaagsan yihiin iyo way xun yihiin toona inta markaan soo dhaafo mashruucan aanu imanayaa waqtiguna waa yar yahay kulli dadkuna waa badan yihiin mashruucan aan وقت اللحظة صدتك إن مال والبا وحون لسيو أما راشن لسيو أما العك جيب كود اللي قول ريدو وحا كير وناك سناتي والله يسلي آغي إن وحوار الغبطو خديشة فونديشن هاي دا سوا هاي خيرية ودن كنا وح بدن قليسي صدار كيسان عروتا وحصوص عرتي وح برشادة كل دا شي مركو قوه بيسي أنو سارقني وحا نوتي من مامر روضا doonaysa dadka adan yarta ah in loo dhiso guriyo Khadija Foundation Nootimi ayaa maanta maxaddan iska leh yanagoon dan yara oo buulal iska naala oo iska darxumaysan oo waxba ku noolayn Ilaahay noo soo diray ay gurasheedii buulasheedii nagu qortay caruuraha iyo gidaxmadoodii aragtay halkaan ku noolay aragtay sida aan ku jirna aragtay ay noqortay ay na soo saartay Ilaahayna la qabtay maantana ayna gaarsiisay heer ka dadku ku nooliyay lacagta guriyaha ay dhistaan ay noo dhistay waxaan ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa 17ka